مدافر مال موضة بوح على نجع ليني هل كابي دتك نقول تاجناين حافظ الشق على شهر يجو كعبنا يجود كحشيش كا يدو أي مجال ده بور مع إيكاول جلان لبشر كدودو لو جت لك جلاين خشين كأي مجال ده إيكا قعدان سيدا سوائي تاي برشاد هر بور مايان مودوين كي ودن بيه وحيسي عادة ودليل ايان شركاده اللوغو تلق لين مقالة اي قاشن كاي كان نداميان يغونا شاكين شركاده سي سيدي اللوغو تلق لين مقالة اي قاشن كاو كان ندامين تاسينا واتا كنتين اي دوان اي دادكا كنو الحافظة فارحيو داي سور تاغان قاديدكا ودا قاشن كا إذا مر كان وحي عبشو حوغن اي كم وجيين قود كا قاشن كاو بحسمي إذا مر كان قاديد كا قاشن كا ودا انت بادن اي كودا ديان قاشن كا حريرها قود كا قاشن كاسنا وحا وصامين وكويا شاي حافدا كا اقدو سيدا سو اي تاي وحا صباح دي ورساكا سو كورمير اي قود كا قاشن كا مامل كا قبل كا او دل يكا دقم دا بورما وحانا او قورن هالكاسي كا هادلا يمد كا مدى حلبانا دا قولها ديگان كا وحانا او تلمامي حوشا عنو تاقنا ما تان قرشي دا كوچرني سيدين النظام كا يا هوشاي مغا سوتاي حتى عقفتو كشاين وحقوق قبل لاين قد كانوا يهي ما دابا ما توسو دو ما قال دين اي غادي سين ميل كرو غور لاين لكن انت كو رئيسا وحويا كينا سين سي ودو دونا لبدا شركودنا وحنا فرينا انغونو منوت بانو كسمين دونا تدوينانا وحنا لينا ورمالنتا واخ درينتان واحد ارما بلشده يمادا tetranaga maayirka gaarsiin doona hadii la hayo dhankiisa isaguna waxa halkaasii ka hadlay duqad degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi isaguna ka warbixiyay wajadada socdaalka iimaanta ay ku tageen godka qashinka iyo waxyaabaha uga qorsheysan godka buuxsamay waxana uu tilmaamay aad iyo aad baad maasan tiina halkan waxaan u nimi maanta anagoo maamul gobol iyo heer degmo ku wada socona in aan ka jawaabno cabashadii dadku halkan ay ka soo jeediyeen een goobta qashinka loo isticmaalo waan dareebaynaa qashinka horaan uga warhelay inay meesha buuxsantay ee balaankeedii iyo raadinteedina ku jirnaa maan loona wala bilaabi doona laakiin inta ka horaysa halkeedii baa la sii isticmaalaya wixii ka qaldan wala la toosinay laba shirkadood shacabigana waxa fareyna cabashadina anaga ka jawaabayna inaan soo gaartiisan oo laakiin si nidaamka waafaqsan maan loo dalku waxa la sheegay gawaarida shirkadaha in la shiiday taasina iyo shaqaalaha taasina khalad baad runtii meel ay khuseysay in la keenaba ahayd laakiin maanta hadaynu wada joogna haddii la haydhaado hawsha degdeg ah wax ku qabeyna god ku haboon cimilada jirto oo qalin daqiiqa dhanka ay doonto u jeedisa balaankana way noogu jirtaa kolba xilli walba waqtiga lagu jiro godka la isticmaalaya haddii la haydhaado waayo wax weeyaan markuu godku qashinku xagan dabaysha u soo qaadaysa bilahan oo kala ah in godkan la joojo oo god kale la isticmaalo qashinku xaga kale magaalada qiiq u dhaafayo kolba dhinaca u socoto in la jaan qaado balaanka waan wadnaa magaalada soo fidaalka uu gaadhay anagu waajib naga saaran yahay inaan fogeyno oo qashinka ka rarna meesha oo meel ku haboon aan dejino ugu dambeyn isaguna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali isaguna si aad ah u bogaadiya howlgalka lagu la dagaalamayo qashinka iyo shirkadaha kudaafada xaalada ama sanitation-ka waxaan la leeyahay iyagana shaqada hadhiminada mar walba isha ku haya halka wixii ka soo kordha iyo wixii ka dhinmaba shaqada wixii ka dhinma iyo kudaafada haday soo kordhaba dadkan ha laga fogeeyo saamaataba u wadaan u wada aad baan idku mahadnaqayaa cid waliba inay ku qanacdo sida loo shaqeynayo horta nin wali aroor walba u soo kala haya siduu kudaafadii adiga kaaga qaadaa qashinkaagii oo gurigaaga hortiisa uga qaadaa oo gurigaaga uga qaadaa horta nimayo hadda waa loo mahadnaqa ka qaada de qashinka looma baahna inuu qashinku magaalada si dhex yaalle de meel baa la geyn lahaa meeshii la geyn lahaa halkani noqotay laakiin waxa shaqaalihii shirkadaha ayaa kollay deese qasan u qasay oo u qalday kollay waxa weeye waa lama hadlaya mid kale tan bara saabka uu ka hadlayay waan dignay waraaqaha iyo cabashooyinka heer gobol iyo heer degmada maayarkii meedhanaanu oo jooga ayaanu geynay cabashooyinka xafiiska bara saabka way taalaa xafiiska degmada way taalaa wasaaradda caafimaadka way taalaa wasaaradda aan dhiginba ma jirto waa Imran Hussein Aadan muqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV magaalada Boorama